waa kaftankii jafowga iyo dadka ugu caansan facebooka sawir tacsiya oo lagu soo dul qoray waalidkiisa la xiriiray Idris Cabdiqaadir Cabdi Suuday nin bashiir ka sabray oo facebook ku jooga afdaaban ahay Daas Cabdimir Uday abwaan sawirka jaceelkiisa facebook soo dhigaayo kuna soo dul qoray habiqleeso Daahir Cali Suuday sawir tacsiya oo lagu soo dul qoray shuumada ku dhashay Ayub Kaarle Uday qaar ah loo sugaa sida ereyjeel cal aad muumin uday